السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعادة الملك استودعك جبتين وسلامتهين انت كحلون القناة كنا ياسر فوز حقا انا كسلام يا اسعاد اسمنا حلي يا ملعق وياسر فول ياسر اسمنا هذا وعمو قاعد يرى ياسر برون لكن شالك دعوة صح وياسر فوز وحيدي يعني لو في علود انت علينا كتشوفه ابو فوقا دسك بدون كوبو يعني لاحظ بدون كوبي انا ارانا فوقا نرقف في اي سويدينيان ان شانل كان een channel kan horta een maadaama arday hay amba ilaado arday jaamacad ku jira oo iska dib aragtay horta in aad aad tagto goobo dalxiisayaal asoo duubto een fiidiyo aad vlog ugu tala gashay asxaabta channel ku xiran inta ka bacdi een horta waxaan soo wadaa een program ah in aan markan meel kasta aan tago oo ka tirsan Soomaaliland ambaade adu safarada iyo soo socda meesha doonaan bay insha Allah noqdaan waxaan jecelahay inaan koska aan soo sheegi doono way dad badan wax weydiinayaan meesha aad tagtay intee in leeg waxa bixi kartaa intee in leeg kilometir ay jirtaa waxaan ku aragnaa in adoo meeshii tagay oo yaanihii dalxiisaha nuugto sayoon laakiin koska aad ku baxay dadka wax jecel yihiin meesha aad tagto qof badan lagu soo arko okay si talagale abba dadka dambe tagaya ay ugu tala galaan iyo in iga saraaba ay qaadan karaan in aad u sheegto price ka aad markaan in video ga aad ilid gareen soo noo dasto price ka yid kilo tiray jirto taasoon aan markaan inta lagay maato kale waxa ku jiraya insha Allah channel keenani kiriyata umumaleenayo vlogging kiriyatina soo dhigano vlogging horta dadkeenu mid ay su'aasha waxa aaminsan yihiin in goob kala tago ma ogtahay guriga dhexdiisa inaad vlog ka duubi karto adoo waxyaabo hadda sameysay ku qurux badan amba ku cusub oo kale dad guriga dhexdiisa ka duubto waa vlogging mar haddana kamaradu aanad filmka aan soo horfadhiyo aan live kugu soo hayn kugu soo beegmayn aan saas kale ugu soo beegmayn taasi vlogging ma laakiin kama tudare dhaqaaq soo la socda gambalka iyo hawshiisa waa vlogging mid kale aan xaqiiq u sheegayaa ay waxa weeyaan dad badan commentigooda waxay soo wadiyay channelka vlogging baa ugu talagashay inaan hor sheegay jacayl vlogging baa ugu talagashay mise isku jir aduu mar haddana mashquulsanahay dhan jaamacad ka dhiganayo aan dhan wax kale aan wadato hawlo kale vlogging mode banaan doona insha Allah wax soo dhigin doona challenges aan baa heeso jacayl kaga haato aan baa haato waxyaabo documentary oo qof kale fanaan youtuber kale aan u tagayo wax ka waraysanayo aan baa haato kaftay dhexdaayada oo challenge ugu badan yahay kanaalka saas ugu tilmaami doona insha Allah intro cusubna weyn sameeyay waxa kale garan doontaan video soo dhigi doono video ga vlogging ka dooray wal arkasan thumbnail-kiisa iyo hawliisa waxaan u tirgeli doonaa intro isagu u gaadhi leeyahay fiidiyooga aan introga aan vlog ahayna ah challenge-si waxaan waxaan u tirgeli intro gaara maadaama u kala sameynayo hab mid kale playlist baan sameynayaa channel-ka isna aan ku soo daraya oo vlog oo dhan aad ka wada garan karto markii aad ka wada daawan karto wixii challenge-i heesa aad ka wada daawan karto wixii challenge-i kale caadiyana aad ka wada daawan karto channel-kiina horta maalin dhow aan ilaahda maalin dhow yaan horaba imika wankee amba shuruucdii waan ku gudubnay insha Allah waxaan samayn doonaa waxayse duubi doonaa xoogaa keeg yaraan samaysanayo xaflad yar oo wankee aan ku dabaaldegayo maadaama ay tahay istab tii koowaad ee aan ka baxay waxaan jecelahay asxaabta waxba yaan hadal isku dheerayn wixii intaa ka dambeeya waan wada soconnaa insha Allah asxaabta cusubna xalay soo dhawaada waxaan arxamku minika minikeen le waaye intaasan sanaaka kaga baxayaa waxaan leeyahay waynooyo fiidiyo dambe.